Halkan ayuu ka bilaabanayaa filimkeena maanta. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maalig. Waxa uuna hogaamiyaa koox diimeed ka dhisan waddanka Afghanistan. Maalig waa uu soo dhaqaaqay waxa uuna yimi gurigiisii. Maalig gurigiisa waxaa ku yaala xabsi yar, waxaana ugu xiran 40 nin iyo halkan gabar. Dhammaantood waxa uu geliyay ciqaab aad u daran. Ciidani aad ayay u gaajeysan yihiin. Gabadhan ayaa laga soo saaray xabsigii. Kadibna Maalig ayaa u yimi waxa uuna ku yiri, waa ku dili doonaa waliba si naxariis daran. Gabadhii ayaa la soo kaxeeyay waxaana la fariisiyay halkan. Dhammaantood waxaa laga furfuray silsiladii ku xirnaa. Kadibna Maalig waxa uu qaybinayaa dhagaxuntan. Waxa uuna ku leeyahay, waxa aad ku dili doontaan gabadhan. Maalig mar labaad ayuu farta ku fiiqayaa waxa uuna amrayaa dadkii halkan isugu yimi oo dhan. Waxa uuna ku leeyahay, waa in gabadhan lagu dilaa dhagax. Mid ka mid ah askartii ayaa diiday. Waxa uuna la soo baxayaa baaskooladiis ilaa mid ka mid ah dadkii meesha taagnaa uu madaxa xabad kaga dhuftay kuna yiri, sidan ayaa u dhiman doontaa. Isla markiiba dhagaxii ayuu soo qaatay. Dhammaan dadkii meesha taagnaa ee dhan waxa ay dhagax ku bilaabeen gabadhii, iyaduna waa ay xirxiran tahay. Ilaa markii dambe ay soo weerareen 2 helikobtar oo ciidamada Mareykanka ah. Dhammaanna burburiyay dadkii meesha joogay. Waa ay kala carareen. Jayka waxa ay fiirinaysaa diyaaradihii, waxaana ku yaala nabarro aad u fara badan. Dhammaan waa laayay dadkii halkan joogay. Mid ka mid ah helikobtaradii ayaa dhulka timi waxaana ka soo degay ciidamo. Waxayna soo qaadeen gabadhii. Khalid waa uu dagaalamaya waxa uuna qoystaa qorigiisii ilaa markii dambe uu qori 7 soo qaatay kuna dhuftay mid ka mid ah 2 helikobtar. Waxaana ku dhintay 2 askari oo ciidamada Mareykanka ah. Diyaaradii kale ayuu bayladku kor u qaaday. Jake ay ku qaylinaysaa waxayna ku leedahay diyaaradda dhulka dhig. Waana la qarxinayaa, laakiin waa uu ka sii jeesanayaa isla markiiba. Jake waxay xagga sare ka arkaysaa saaxiibadeedii 4 tahay oo la dilay waa ayna qaylinaysaa. Halkani waa school boarding ah, waxaana dhigta gabdhaha oo kaliya. Gabdhahani waxay ku baashaalayaan halkan waxayna ku cabayaan sigaar, iyagoo iska sheekaysanaya. Si kadis ayay waxay ku fiirinayaan daaqada waxayna arkayaan ciidamo soo weeraray iskoolkii. Dhammaantood way kala cararayaan waxayna isku dayayaan inay ka baxsadaan. Khalid iyo ciidamadiisa ayaa meesha soo weeraray, waxaana la soo kaxeeyay dhammaan gabdhihii halkan joogay. Gabadhan ayaa diiday inay fuusho gaariga. Isla markiiba Khalid baaskoolad ayuu la soo baxay wuxuuna ku dhuftay madaxa. Khalid waxa uu soo korayay xagga sare ee iskoolka oo ay ku dhinteen gabdho dhowr ah. Mid ka mid ah ayuu soo qabtay waxa uuna ku hayaa ceejin ilaa markii dambe uu ka soo tuuray dabaqii. Halkaas ayay ku dhimatay. Gabdhihii waa la soo kaxeeyay waxaana la keenay xabsigii uu lahaa Maalig. Halkani waa Irwan, California. Jake waxay ka soo baxday cisbitaalkii waxayna dib ugu soo laabatay shaqadii ciidanimada. Jake waxay ku tababaranaysaa halkan waxayna go'aansatay inay ku laabato waddanka Afghanistan si gabdhaha la afduubtay ay u soo furato. Mission ayay diyaarinaysaa. Jake waxay soo fariistaa halkan iyadoo ku nasanaysa ayaa hal mar waxa arkaysaa ninkan la hadlaya. Ninkan magaciisa waxa la Trafin. Waxay uga warbixinaysaa Jake inay doonayso inay Afghanistan aado. Waxay ku qanacsan inuu Afghanistan u raaco ilaa markii dambe uu ka aqbalay. Kuna yiri missionkan waa ku guuleysan doonaa. Jake waxay ka soo degtay waddanka Pakistan. Halkan ayay timi. Kadibna ninkan odayga taksiilaha ayaa u yimi waxa uu ku yiri, aniga ayaa ku geenaya meel kasta aad rabtid. Gaarigiisa ayay soo qaadanaysaa waxa uuna keenayaa hotelkan. Jake baabuurka ayay ka soo degaysaa waxayna gudaha u soo galaysaa hotelkii. Hotelkana waxa uga horeeya saaxiibadeed, kuwaasoo la fulin doona missionka ay rabtay Jake inay ku soo furato gabdhihii uu afduubtay Maalig. Ninkan ayay isbaranayaan waxaana la yiraahdaa Dr. Bobby. Travis iyo Jake waxay ku kulmayaan maqaayadan. Waxa ayna dejinayaan qorshe ay ku dagaalgali lahaayeen. Baabuurtan ayay soo qaateen waxayna iska soo dhigayaan hay'adda UNICEF si baabuurtooda aan loo baarin ugana gudbaan xuduudda Pakistan una galaan waddanka Afghanistan. Jake waxay la sheekaysanaysaa mid ka mid ah darawalladii Afghanistanka ah ee baabuurta waday. baabuurkii ugu horeeyay ayaa soo istaagay halkan kadibna ciidamadii ayaa ku soo orday. Ninkan ayaa ka soo degay waxa uu ku yiri baabuurku waxa uu raran yahay hay'adda UNICEF, laakiin askartii way diidayaan waxayna rabaan in baabuurka baaraan. Baabuurkan waxa saaran hoob fara badan oo ay wataan qolyahani. Dr. Bobby ayaa u imaanaya waxa uu ku leeyahay lama baari karo baabuurteena, laakiin askarigan ayaa ku xanaaqaya. Jake iyo Travis waxay ka daawanayaan xagga sare sida ay wax u socdaan. Ninkan sarkaalka ayaa u imaanaya waxa uu ku leeyahay askartii ma baari kartaan baabuurtan waxa wadataa hay'adda UNICEF. Waa ay kala dhaqaaqayaan askartii dhammaantood waxaanu ku amrayaa in alaabtoodii lagu celiyo baabuurka. Askarigan waxa uu imaanayaa Travis iyo Jake kadibna waxa uu ku salaamayaa warqadan oo ah lacagta laaluushka meesha ay ku soo bixin lahaayeen. Baabuurtii ayaa loo soo fasaxay waxayna gudaha u soo galeen waddanka Afghanistan. Maalig waxa uu yeeray mid ka mid ah gabdhihii uu ka soo afduubtay iskuulka. Waxa uu ku leeyahay waxaan rabaa inaan ku siiyo xorriyad si aad halkan uga baxdid, laakiin waa inaad samaysaa waxa aan kuu diro. Way aqbalaysaa. Waxa uu ku leeyahay warqadahan qaad waxaana geenaysaa xarun booliis oo ku taala magaalada. Way aqbashay waraaqihii ayayna ka soo qaadatay. Jake iyo tiimkeedu waxay yimaadeen xaruntii. Travis ayay fiirinaysaa waxa uu ku leeyahay waa in labada nin shaqaalaysiinaa. Aad ayaan uga helay shaqada ay noo qabteen. Isla markiiba Jake waxay soo galaysaa qolkeedii waxayna furaysaa boorsadan iyadoo kala soo baxday khamaar iyo xijaab si ay magaalada u gasho loogana garan inay tahay ajnabi. Halkan ayay imaanaysaa. Isla markiiba gabadhan ayaa ku soo boodaysa waxayna ku qabanaysaa baaskoolad, laakiin Jake baaskoolada ay ka qaadaysaa. Waxay iska furaysaa maradii waana isgaranayaan waa saaxiibteed. Gabadhii booliiska loo diray ayaa halkan timi. Ninkan ayaa soo kaxeeyay kadibna waxa uu
dhiibay warqadii waxay gudaha usoo gashay xaruntii booliiska waa ay yaaban yihiin waxayna ku leeyihiin maxaad rabtaa ilaa markii dambe warqadii u dhiibeen warqadii ayay furayaan booliiskii balse isla markiiba waxa dhacay qarax aad u weyn gaariga ay saarneed ayaa la qarxiyey waana qorshe uu damacsanaa Maalig inuu waxyeello ugu geysto xaruntan Jackie iyo tiimkeeda waxay arkeen qarax meel u dhow ka dhacay kadibna waxa ay fiirinayaan location-ka saxda ah dagaal ayay u diyaar garoobeen waxayna qaateen qoryihii waa is qaybiyeen waxa ayna heleen xog sheegaysa in xaruntooda lagu soo weerari doono gabadhan daroon ayay dirsanaysaa si ay iskaga hormariyaan wadooyinkii soo galaya xarunta dhammaantood waa ay miinayeen waxayna u diyaar garoobeen dagaal hal mal gabadha ayaa qiilinaysa waxay leeyihiin waa ay soo galeen ciidamadii xabadda ayaa bilaabanaysa Jackie iyo tiimkeedii waxay wajahayaan Maalig ciidamadiisii mid ka mid ah baabuurta ayaa wuxuu ku istaagaya qaraxan waa uu qarxaya laakiin maaha mid celinaya waxaasi baabuurtii waxay gudaha usoo galeen xaruntii isla markiiba Dr. Buubi waxa ku dhacday xabad dhulka ayuu ku dhacay Jackie waxay oranaysaa gaariga George waa inaad celisaa laakiin waa uu ka diidaya ninkan wuxuu ku leeyahay waa dhimanaynaa isla markiiba way celisay gaarigii waxayna u yimaadeen saaxiibkood Dr. Buubi oo laba nin ay rabaan inay ka xaystaan labadii nin ay dilayaan Dr. Buubina waxa ay soo saarsanayaan gaarigoodii Travis waxa ku dhacday xabad Jackie waxay u imaanaysaa saaxiibkay Travis oo dhaawac ah kadibna way soo qaadaysaa waxay soo gelinaysaa gaarigan laakiin waxa uu dhintay iyadoo dhabta ku haysa Travisna halkaas ayuu ku baxay dagaalkii waa uu istaagay dhammaantoodna waa ay walwalsan yihiin waxa ka dhintay laba ka mid ah ciidamadoodii subaxnimadii ayaa la gaaray Jackie waxay qodaysaa godkii ay saaxiibkood ku duugi lahaayeen dhammaantood waa ay murugaysan yihiin maadaama laba ka mid ah saaxiibadooda ay dhinteen gaarigan ayaa soo istaagay kadibna waxaa kasoo degtay gabadhan ilaa ay markii dambe Jackie ay hab isa siiyeen waana gabadhii hadda ay baaskoolada ku qabatay gudaha ayay soo galayaan waxayna siinaysaa xog iyo information ku saabsan ninkan lagu magacaabo Maalig halkan waa xabsig waxaa la soo sidaayay mid ka mid ah tiimka Maalig waana oday ay ku tirsanaayeen isla markiiba tiimkii Jackie ayaa xogtii helay kadibna waxa ay u diyaar garoobeen inay weeraraan si ay odaygaas u soo qabsadaan Jackie iyo saaxiibadeed waxa ay dhigteen jidgooye si ay uga hortagaan in ninkan hogaamiyaha uu si nabad ah ku tago xaruntii Maalig kadibna waxa ay ku xirayaan qarax Jackie isla markiiba waxay qori sabana ku dhufanaysaa tabaalahan qarax ayaa la kacay ciidamadii Maalig kadibna baabuurkii ayaa la gubtay tiimkii Jackie waxay ku guuleysanayaan inay ka adkaadaan ciidamadii Maalig waxayna soo furteen odaygii weynaa laakiin nasiib darro mid ka mid ah dareewaladii ciidamada Afghanistan-ka ahaa ee la shaqeynaya ayaa dhintay Jackie halkan ayay fadhida aad ayay walwalsan tahay waxayna u sheegaysaa saaxiibteed inaysan raalli ka ahayn wixii dhacay Jackie waa loo yeerayaa ilaa ay orod ku soo gasho xaruntii kadibna waxay arkaysaa muuqaalkan waana mid ka mid ah saaxiibadood intii uu dagaalku socday laga qabsaday kadibna waxay arkayaan muuqaalkan loo soo diray mindi ayaa la saaray ilaa markii dambe iyagoo u jeeda gabadhii qoorta laga jaray Jackie aad ayay u xanaaqaysaa waxayna ka soo baxaysaa albaabkii ilaa ay markii dambe meeshii uu ku xirnaa odayga ugu soo gashay kadibna odaygii iyo salaatu kale ay xabad madaxa kaga qabanaysaa waxayna ku leedahay adiga ayaa soo jaajusay ilaa ay aragtay gabadhii hadda ay gaariga kasoo degayso halkan taagan kadibna way ka shakitay waxayna ku qabatay baaskoolad ilaa ay aragtay inay telefoon u diraysay Maalig saaxiibadeed ayuu imaanaya waxayna tusaysaa telefoonkii ay diraysay Jackie iyo tiimkeeda waxay isaga baxsadeen meeshii waxayna ogaadeen in la soo weerarayo waxay arkayaan ciidamadii Maalig oo soo galay xaruntoodii Maalig waxa uu soo galayaa odaygii waa inay isku dhigayaan ilaa ay aad isugu farxaan kadibna xaaskiisa ayuu yimi waxayna u sheegaysaa inay ka baxsadeen halkan aad ayuu u muruganayaa Maalig waxa uuna soo kaxaynayaa xaaskiisii iyo odaygii Jackie iyo tiimkoodii waxay soo dabagalayaan ciidamadii Maalig si ay u ogaadaan xarunta ay degan yihiin waana meesha kaliya ay ka heli karaan gabdhihii la afduubtay askarigan ayay u dhuumanayaan si ay u dilaan ilaa markii dambe Jackie ay madaxa mindi ka gelisay si xunna u dishay godkan ayay furayaan waana meesha kaliya ay rabaan inay ka galaan xaruntan Jackie waxay ku dhacaysaa godkii dharkii ayay iska bedelaysaa waxayna gashanaysaa xijaabkeedii weynaa xaruntii ayay dhex wareegaysaa ilaa markii dambe ninkan u timaado kadibna fiiriso CC kaamirada halkan iyadoo aragtay meesha ay ku xiran yihiin gabdhuhu way soo dhaqaaqday waxay soo raacday wiishkan waxayna u soo degtay xagga hoose gabdhihi ayay u soo galeen iyagoo iska dhigaya inay caawinayaan yihiin gabdhaha meesha ka shaqeeya Jackie markiiba telefoon ayay dirtay waxayna la hadashay ciidamada Mareykanka iyadoo siisay location-ka saxda ah ay ku sugan yihiin Maalig waxa loo keenay mid ka mid ah gabdhihii ku xirnaa xabsiga si uu u guursado wadaadkan ag taagan ayaa u meherinayaa tiimkii oo dhan waa ay soo wada galeen xaruntii dhammaantoodna waxa ay gashteen xijaab gabadhan ninkan ayay u imaanaysaa waxayna ka jabinaysaa qoorta hal tiimkii Jackie ay hogaaminaysay dhammaantood waxa ay gelinayaan miinooyin xaruntii meel kastoo ka midana waxay ku xireen bombooyin aad u qarxa Jackie waxay imaanaysaa meeshan dadka hurdaan kadibna waxay gelinaysaa bustaha hoostooda miinadan aad ka weyn nasiib darro askarigan ayaa ku qaylinaya waxa uu arkay in gabdhaha meesha jooga ay ka badan yihiin gabdhihii loogu talagalay kadibna waxa uu leeyahay halkan soo istaaga dhammaantoodna waxa lagu amray inay iska qaadaan xijaabka ilaa mid ka mid ah ciidamada Jackie ay diideen iska qaado askariga ayaa u imaanaya waxaan isku dayaa inuu khasab uga qaado laakiin way qoslaysaa waxayna taabanaysaa badhankii waxa qarxaya dhammaan miinooyinkii la dhigay meeshii oo dhan ayaa isla gubanaysaa waa ay dagaalamayaan dhammaantood Jackie ayaa u soo galaysaa gabadhan caruusada oo ka soo carartay Maalig baaskoolada ayay ku qabanaysaa ilaa markii dambe ay garatay inay tahay tiimkan mid ka mid ah Jackie waa ay soo baxaysaa waxayna badbaadinaysaa gabdhihii ugu dambeyn Jackie iyo Maalig waa is arkeen Maaligna wuxuu rabaa in gabadhan seef ku dilo laakiin waa iska celinaysaa dhulka ayay iskula dhacayaan gabadhana waxay ka difaacaysaa in lagu soo dhawaado gabdhahan waxayna rasaas dabada u qabatay ciidamadii Maalig weli Maalig iyo Jackie waa isla rafaadsan yihiin ilaa markii dambe Jackie ay qoorta kaga qabatay Maalig mindidan
ilaa markii dambe qoorta ay ka jartay maalig oo cabaadaya halkaas ayay ku dishay weliba si arxan daran ayay u dishay iyadoo meel kasta ka gelisay mindi dhammaantood waxa ay ka soo baxeen saldhiggii waxaana u yimid diyaaradihii ciidamada Maraykanka halkaas ayay ku guuleysteen mishinkoodina ku dhamaystirteen daawadayaal filimkeena maanta halkaas ayuu kusoo gabagaboobay tan iyo inta iskaga imaan doona muuqaalka xiga waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe tirahdaan muuqaalkana like saartaan si uu u gaaro meel dheer aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina mar labaad